madaxweynaha hadda jooga aan kuma dhaco mid ka dambeeya aan kuma dhaco mid ka horeeya aan kuma dhicin xasan sheekh horta aniga dalka hal waxaan ka eega jira dhowr jeer waxaad ku celcelisay arinta goori goosadka Soomaaliland waa dambi Puntland dhawaan waxa shaqtay dawladda federaalka inay la shaqeyn doonin inta xaaladuhu sidan yihiin muxuu kaga duwan yahay ka Puntland ka Soomaaliland xilliban Cabdiladeef Muuse Nuur waxaan aad ula soconay markii oo dawladdii maxaa abla farmaajo waxa ay ragii mucaaradka ahaa oo aad ka uga hadli jiray isbeddel baa waddankii ka dhacay isbeddelkan maanta waddanka ka dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid 15kii bishii May ma yahay kii uu raadinayay Cabdiladeef khilaafka dawladda federaalka iyo Puntland dawladdii tii maxamuud abla farmaajo tii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii hore ta mar walba arin soo noqoto arintaas waxaa sal dhigu ahba is leedahay ama meesha sarta ka quruunsan tahay ee Puntland iyo isaga dhacaan dawladda federaalka waxa xagga kulkii la magacaabay ra'iisul wasaaraha Xamse waxba iska bedelay Puntland dhinac bay u booday Saciid Cabdullaahi Dani iyo dawladda federaalka khilaafkoodan dambe hadda halkaas solka ku haya way dad badan ay aaminsan yihiin bal arintaa ka war wallahi aniga horta inaan hadda aad u dhexgalo khilaafaadka iyo ma jiro aniga hadda Saciid iyo Xasan xaakim iga ma dhigan midkoodna aniga hadda report uu ii keeno la yiri waxaana aan isku haynaa ma jiraan waana la sii qalan doonaa Soomaaliya qadiida waa weyn baa dhex yaalla oo dastuurka dastuurka laba qodob buu xaniban yahay xildhibaan Cabdiladeef waxaad ka mid tahay baarlamaanka dowladda federaalka ahaa ee kulamadii ugu dambeeyay baarlamaanka marar kala duwan baa la yidhi koorum la'aan bay wax u qabsoomi waayeen ee baarlamaanka shalay wad la socotay oo muddo kordhin iyo waxyaabo dastuurka wax ka bedel baa laga hadlay xildhibaanadii waxaa la yiri qaar Kenya jiraan qaar Dubai bay jiraan qaar Turkiya bay jiraan shaqadii dowladda federaalka ay xildhibaanadu qaban lahaayeen baa way ka mashquulsan yihiin bal arintaas dhowr jeer waxaad ku celcelisay arinta goori goosadka Soomaaliland waa dambi Puntland dhawaan waxa shaqtay dowladda federaalka inay la shaqeyn doonin inta xaaladuhu sidan yihiin muxuu kaga duwan yahay ka Puntland ka Soomaaliland iska suspendi shaqo wada shaqeyn xumay waligeed waa dhici jirtay laakiin Puntland nin oran kara waa go'aan ma jiro cidba kuma dhacdo madaxweynaha hadda jooga kuma dhaco mid ka dambeeya kuma dhaco mid ka horeeya kuma dhicin Puntland waa Soomaali cid ka goyn kartaana ma jirto waxaa hadda marmarsiyo Soomaali haysto leeyahay waqooyigana maba haysto anagu koonfur baanu ka tirsanno Talyaanigu arada gumaysan jiray baan ku jiraa marka wada shaqeyn xumadan inay hagaagtaan rajaynaynaa oo labada dhinacba ay tanaasul ka timaado dhinaca federaalka iyo dhinaca Puntland laakiin marna Puntland baa go'day iyo waa goosanaysa cid ku dhacdaa ma jirto isla Puntland haddaan su'aal kale ka sii weydiiyo waxaa soo noqnoqda khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland dowladdii tii maxamuud abdullahi farmaajo tii xasan sheekh maxamuud waqtigii hore ta mar walba arin soo noqoto arintaas waxaa sal dhigu ahba is leedahay ama meesha sarta ka quruunsan tahay ee Puntland iyo isaga dhacaan dowladda federaalka waxa xagga horta dee dalku waa iska dal burburay oo waa la isqanqanaynayaa maalin walba marar badanna tii farmaajo ma xataa tii shariif iyo waa ka horreysa waa la isqaban jiray xasan xilligiisii hore xataa madaxweyne xasan xataa xilligiisii 2002 ilaa 2016 waa jiri jirtay mar walbana xal baa la gaari jiray midda haddana iyaga unbay ka mid tahay dadku hadday wada shaqeynayaanna waa imanayaa waxyaalo la isku qabto waana la sii qalan doonaa Soomaaliya qadiida waa weyn baa dhex yaalla oo dastuurka dastuurka laba qodob buu xaniban yahay ugu weyn oo hadda uu muddo ku meel gaaruya waa qaabka awoodaha siyaasiga ah iyo qaabka qaybsiga khayraadka qaybsiga waana complicate mar walba aduguna dhinac baad ka arki kartaa ana dhinac baan ka arki karaa Soomaaliduna dee waa dad la rabo in hadda la ururiyo dowlad sax loo dhiso hadda wax u dhisano fiicani ma jiraan marka way iska iman doontaa taas laakiin wax Soomaaliland iyo Puntland la isaga dhigi karo xagga khilaafka ma jiraan dadka qaar baa waxay dhahaan Puntland hooyadii federaalka weeyo Sadbursi gooni oo maamulada kale aysan lahayn bay raadisaa halkaas oo khilaafku inta badan ka yimaada luqadaasi waa old way luqada baa hor la isticmaalay way laakiin hadda wax ka jira ma jiraan dawladda federaalka iyo khilaafka Puntland baan wali kor joogaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ku soo baxay uu yimid madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo adigu taageeraysay baa la tartamay waliba soo dhawaaday inuu madaxweyne noqdo wareegyada ugu dambeeyay heshiis bay labada madaxweyne galeen sida la sheegay oo ahaa in Puntland arrimahaas ama ay talo ku yeelato ra'iisul wasaaraha qofka laga dhigayo tusaale ahaan amaba madaxweyne Saciid Dani oo kaleeto uu heli karo ra'iisul wasaare arrimihii kulkii la magacaabay ra'iisul wasaare Xamse waxba iska bedelay Puntland dhinac bay u booday Saciid Cabdullaahi Dani iyo dowladda federaalka khilaafkoodan dambe hadda
halkaas soolka ku haya ay dad badan aaminsan yihiin bal arinta ka war والله أنا جهرت إن هذا هذا اللي حقلوا خلافات كا يو ت متشروا أنا جه هذا سعيد يو يحسن حاكم نجا مرة كان متكون أنا جه هذا ريبوت ويكانوا اللي يروحنا أنا سكوه إنه متشران لكن رئيس الوزراء هو دستوري وده حويني للدور تاني حق له إنه قف سومالي أقل مكانه وأنا أوكي أنا حسن فيها وليش كتشر رئيس الوزراء هدور شديس إنه كتشرته ما آمن سنة marka waa rasuul wasaar Soomaaliyeed wuxuuna mudan yahay xilka in loo dhiibo nin mudan waa loo dhiibay madaxweynuhuna waa dastuuri qodob dastuuri uu xaq u leeyahay in rasuul wasaar Soomaa magaca qof isagu uu doono marka wax dhexda yaalo dadka u yaala ama doorasho galana ma aha wasaarahana markii madaxweynuhu soo magacaabo ku doorto dabca murseyski baarlamaanka isagu xukuumadda Soomaa waana maray uu shaqan yahay wasaarii culays hadda ka jira dhinacaas uu marka dhinaca Puntland halka ay ka biyeediidsan tahay halkaas ma aha baleed ما أمرينايو. رئيس مينستر كهذا فدي إن بطلان وحلي هذا دي دنا إيران. ما أمرينايو يشلو. حلي من عبد اللطيف موسى نور وحنا هذا الله صعني مركي الدولة دي محاولة فرماجة وحالة ترجع معارض كأها وآت كوه اللي جري. اسبدل بوضن كي كده عي اسبدل كان ما أنت وضن كده عي وحسن شغ محمود كوي مدشان يتمن كي بشي مي مي هاي كي ورادني عبد اللطيف. حسن شخرت أنا جا ضل كهل وحو أنك إيه قاشرة. dadk Soomaaliyeed hor dawladdu dhisan ma jirto madaxdeeduna waa maxabiis media la hadasha waxa ka dhigana waa amni xumada abaarta waxa keenay amni xumada amni xumadana waxa sabab u ah nimanka argagixisada ah xasan shaqo markii la doortay talaabada ugu fiicnayd buu qaaday oo mudan in Soomaaliyeed ku bogaato laguna garab istaago waa talaabada la dagaalanka argagixisada marka aniga boqolkiiba boqol baan xasan sheekh talaabada uu ka qaaday argagixisada uu ku bogaadinaya iyada ilaa laga takhalusan wax kale laga hadlaa sax ma noqonaya markay wixii kale laga hadlaba iyaga ku gudban waa mahadsanta khibrad badan baa la sheegaa inuu Cabdiladiif u leeyahay la dagaalanka Al-Shabaab oo waqtigaagii gaalkacyo ama gobolka mudug oo kaleeto hadda qaabka uu wuxuu bilowday iyo ilaa iyo hadda halka ay wuxuu socdaan oo la dagaalanka dhinaca Al-Shabaab ma yahay qorshe sax ah oo Al-Shabaab laga adkaan karo بقول فيها بقول أدبو في عيني هدي سيد الله وضعه فاجب جب اسمي أي أنت ضد بدل ما حليهم وجوك سيد دجالكو سيد اللي خربي وما ما أنت دانو بعي هيك تشوك سيد كل جدود ما أنت قصد أقل منه ما بتشوك سيد بدل لكن سيد ومركي وركو بالوضع در در طلع ما يواصل هذا دجالك يواصل هدو الحب بدنيه واصل هذا سفع أبو صدا قرا عيد بس عطة قبل شو ذي بس عطة شر هذا أفرد سركال بعلى قد لي واصل هذا دجال ما لنا الله يسكوه أبن مره مركني ما كسوا لقعد كان إياه wax kale hadda in laga sheekeyo mudan ma jiro arintaas nagu soo korortay oo ninkaas odaga ah oo khalad ka weyn galay wax qabtana waayay waxaan leenahay adeer uu xabada jooji ciidankaagana kala bax meesha xildhibaan Cabdiladiif waxaad ka mid tahay baarlamaanka dawladda federaalka ah ee kulamadii ugu dambeeyay baarlamaanka marar kala duwan baa la yiri koorum la'aan bay wax u qabsoomi waayeen ee baarlamaanka shalay wad la socotay oo muddo kordhin iyo waxyaabo dastuurka wax ka bedel baa laga hadlay xildhibaanadii waxa la yiri qaar Kenya jiraan qaar Dubai bay jiraan qaar Turkiga bay jiraan shaqadii dawladda federaalka ay xildhibaanadu qaban lahaayeen baa way ka mashquulsan yihiin bal arintaas fariinta aad u direysa shacabka Soomaaliyeed ee saluuga noocaas qaba baarlamaankii xildhibaanadaadii gudoonkaagii guud ahaan ku soo dhawaada baarlamaanku waa shaqeeyaa si fiican bay u shaqeeyaa koorum kuna siyaabaha qaarkood magaalada Ramanka aan maqnayn oo joogo buuxsan buu ay karaa marka ajendayaasha hor yaalla iyo shuruucda ay sameeyaan iyo siyaabaha hadda wax socdaan baarlamaanka shaqadiisu aad bay u fiican tahay marka meel hadda laga dhaliilo baarlamaanku ma gaarin dalkoodina meel hadda laga dhaliilo lama gaarin first year kiba lagu jiraa first year kaas dawladdu meesha u jeestaa la eegayo dhaliilideedu waxa macnaa ma leh waa ka dadka qaar baa idin ku dhaliilaya xeerar dhawaan la ansixiyo imaaraadku ka mid yahay oo xeer imaaraadku leh weli lama keenin waa ka maana laakiin golaha wasiirada golahi way isagaad weydiinaysaa aanu golihii kuma jiro hay waa ka marka xeerkaasi waxa weeyey xeerkaas weli nama soo gaarin laakiin baarlamaankii baa tiinaad ilaalisaa waagu noo yimaada arkayna inta ka horreysa hadaan la keen xataa ma ogaanayna laakiin weli lama keenin mid ka nisa seedo aragta boqolkiiba boqol hay ana wax ka guddiga kamid wax ka sameeyay boqolkiiba boqol cabashooyinka iyo xanaanaysa iyo kan maali cunqabateynta maaliyadeed iyo kullu waa aad u sareeya waa ka waa taageersantii boqolkiiba boqol baa ka shaqeeyay inaad taageero aad baad u mahadsan tahay xildhibaane intaas ayaan barnaamijkii ku soo gabagabeynayna tan iyo kulanti dambe nabadgelyo